mhadsanid maxamed salaad bismilaahi raxmaan iraxiim nabaddaa wadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan halkani waa klsantv xaruntiisa magaalada nairobi kusoo dhowaada wararka afrika qodobadaan idii heyno waxaa kamid ah hay-adda caafimaadka aduunka ee w ho ayaa ka hadashay xaalada gobolka tigrey kadib heshiiskii dhowaan lagu dhawaaqay hay-adda caafimaadka adduunka ee w ho ayaa sheegtay inaysan jirin wax cunto ah ama daawo ah oo gaaray gobolka tigrey ee dalka etoobiya kadib xabad joojintii lagu dhawaaqay toddobaadkii hore qaramada midoobe ayaa ku eedeysa dowladda etoobiya in ay macluul jirtay intii u socday dagaalka iyadoooo sheegtay in shacabka ku nool gobolkaasi la godoomiyey waxaan filayay in cunno iyo daawo ay bilaabaan isla markiiba xabad joojinta kadib taasi ma dhicin madaxa w h o dogtor tedros ayaa arrinkaasi sheegay waxa uu sheegay sidoo kale in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo cudurro la daaweyn karo tedros oo kasoo jeeda tigrey ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo isgaadhsiinta bangiyada iyo adeegyada kale ee asaasiga ah waxa uu sheegay in dib loo soo celiyo adeegyada korantada iyo isgaarhsiinta ee meelaha qaar cudurka daacuunka ayaa ka dilaacay dalka malaawi waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ay ku dhinteen labo boqol afariyo toban qof dowladda dalkaasi malaawi ayaa diiwaan gelisay toddoba dhibic afar boqol sagaashan iyo sagaal xaaladood oo xanuunkan la xihiira tan iyo bishii saddexaad ee sanadkan qaramada midoobey ayaa sheegtay intani ay tahay middii ugu sareysay ee dilaaca daacuunka muddo toban sano ah wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi ayaa talaadadii sheegtay in lasoo tabiyey boqoltoddobaatan iyo afar oo xaalado cusub ah guud ahaan caalamka cudurka daacuunka oo laga qaado nadaafad darada ayaa sanadkiiba waxa uu saameeyaa hal dhibic saddex milyan ilaa afar milyan oo qof waxaana u dhintaa awaa tahay daawad yaal gabagabadii wararka afrika ayaynu isla soo gaarnay hogaamiyaasha dalalka kenya iye koonfur afrika ayaa kala saxiday heshiis dalku galbilaash ah oo ay labada dhinac isdhaafsanayaan kaas oo bilaaban doono bisha janaayo ee sannadka soo socda Intervention on this matter and the wealth of experience that have been brought on board by your officials. So, we thank you for welcoming us here to Kenya. We're really delighted and we almost feel like Kenyans today. Thank you very much. <laughs> xilligan la joogo muwaadiniinta kenya ayaa markii ay dalbanayeen fiisaha koonfur afrika waxa ay bixiyaan ilaa afartan dollar waana inay caddeeyaan inay dhaqaale ku filan haystaan iyadoo celcelis ahaan saddex toddobaad ay sugaan in dalkugalka koonfur afrika ay ku helaan dadka kenya u dhasha ee u safraya koonfur afrika ayaa dalkaasi si bilaashah ku joogi kara wax ka yar soddon cisho hase yeeshee si ay u helaan dalkugalka ayay tahay inay bixiyaan kharashka khidmadda afartan dollar taasi bedelkeeda dadka koonfur afrika ee u soo safraya kenya ayaanan u baahneyn in dalkugal ay haystaan kawr inta aynan dalkooda ka soo bixin ikheshiiskan cusub ee dalkugalka ayaa lagu dhawaaqay kadib markii ay wadahadal foolka fool ah ae magaalada nairobi ku yeesheen madaxweynaha kenya william ruto iyo dhiggiisa koonfur africa ramafoza aad baan ugu mahad celinayaa horumarka aynu ka gaarnay heshiiska dalkugalka bilaashka ah ee mudada dheer laga dhorsugaya ayuu yidhi madaxweyne ruto labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in la sameeyo siyaasad dadka dib la isugu soo su celinayo waa haddii la jebiyo shuruucda socdaalka xayiraadaha dalkugalka ayaa muddo sanado ah waxaay labada dal u ahayd arin soo taagan hase yeeshee dadka qaar ayaa su-aal gelinaya sida lagu filin doono heshiiskan ugu dambeeyey qor-aantii bishii mey ee labada kun lix i tobankii ay ahayd markii warbaahinta dowladda kenya ay baahisay in wasiirka arrimaha gudaha ee koonfur afrika kigaba uu sheegay in dalkiisa uu dabcin doono xayiraadaha dalkugalka ay saareen ganacsatada kenya halka uu sheegay in dalkiisa uu filayo in ganacsatadiisa ay si wanaagsan loola dhaqmo balse tan iyo markaasi ma jirin wax isbeddel ah oo laga dareemay hanaanka lagu dalbado dalkugalka hogaamiyyaasha kenya iyo koonfur afrika ayaa sidoo kale taageeray qorshe lagu heshiiyey sannadkii lasoo dhaafay ee lagu hirgelinayo iskaashiga dhinaca afrika oo dhex mara shirkadaha diyaaradaha labada dal waa kenya airways iyo suuth african airways labadeena dalba waxay qaaradda kaga yaalaan gobolka istraatiiji ah oo aada loogu baahan yahay iskaashi heer sare ah in laga gaaro ayuu yidhi madaxweyne ramafosa hase yeeshee weli lama shaacin xog dheeraadaha oo ku saabsan heshiiskan ay galeen labada shirkadood ee lagu tilmaamay in ay ka mid yihiin shirkadaha aanan faa'iidada sameyn balshe si weyn ugu tiirsan dhaqaalaha ay dowladuhu ku kabaan labada dal ayaa sidoo kale waxa ay kala sixdeen saddex heshiis oo mid ka mid ah uu ku saabsan yahay iskaashi ay labada dal ku yeeshaan dhowr aag oo y ku jirto waaxda isluubta iyo guryeynta labada kunlabaatan iyo kowdii kenya waxay koonfur afrika u dhoofisay badeecad ku kacaysa soddon iyo saddex milyan oo dollar taas oo wax badan ka yar badeecadda koonfur afrika lagu keenay kenya isla sanadkaasi taas oo ku kacday afar boqoiyosideed milyan oo dolar waa tahayd warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii afrika waxaan idiinla socodsiinaya anigoo ah baashi cumar iminkana aan dibdu kugu celiyo studiehna london iyo warar kale inoo horey haye maxamed salaad